Soomaali waa in salaama yahay meel kastoo dunida joogtaan. Anigu sidii horaan idinku sheegay waa anigii idinku yidhi waxaan ku soo cimreysanayaa Goojaad kuna soo cibaadaysanaya. Hawshii baan markaa ku maqanaa. Socodkayga waxaan ka bilaabay Puntland. Markaa brief yar baan idiin sheegayaa ee hawsha kale waa inoo dambaysaa. Puntland si fiican baa laygu soo dhaweeyey. Waxaan soo dhaweeyey madaxweyne ku xigeenka isla markaana kusimaha madaxweynaha Ilyas Cusmaan Lugator ayaa si fiican ii soo dhaweeyey iyo rag kale fara badan oo xildhibaano iyo wasiiraaba si wanaagsan baa laygu soo dhaweeyey Puntland. Puntland anigu waxaan maray 1997 tuulo ahayd meel cidlaab ahayd. Maantana waa caasimad Soomaaliyeed, caasimadaha ugu ammaanka badan. Dhulka ay Puntland xukunto waxaa weeyaan in ka badan 1,000 kiiloomitir. Qofku habeenkii dibadda uu seexan karaya. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed ama maamul gobollada Soomaaliyeed tucaankaas ay ka dhici karto amba Muqdisho midna kama dhici karayso. Waa dowlad sharaf iyo karaamad mudan oo dalkeedii hagaajisay oo qurxisay oo wanaajisay. Waxaana keenaya waxaan idin sheegi jiray ee lagula yaabanaydeen in la reerka daaroodku waa genius, waana lahaa waa political talent amba waa siyaasiin way u dhasheen siyaasadda iyo dhisma. Halkan iminka idinka la hadlaya waa hotel waxaa la yidhaahdaa Martisor, ma 5-star. Wuxuu leeyahay waxa la waxa service hotel 5-star uu leeyahay, ayuu leeyahay. Halkan uu ka dhisan yahay garow 1970-kiina meel cidlaa yahay garow. Maanta waddo kasta waxaad ku arkaysaa oon dhex maray in kaabayaashii dhaqaaluhu ay dhisan yihiin, waddooyinka dhisan yihiin, biyihii ku jiraan, layrkii dhisan yahay. Markaana waxaa imanaya noloshii baa bilaabanaysa. Dowladdu markay intaas ogeyso, dowlad fiican oo hoggaan fiican leh ayay halkan ka jirta oo constructive. Hoteelka Musalamida lamida ayaa xamar ka jiraya, Jubba iyo Curqba way jiraya. Laakiin bili aadanka wax maamula ayaa midna wuxuu yahay constructive, midna wuxuu yahay destructive. Mid uu dumiya oo Curuba iyo Jubba waxaa yeelay kuwii wax duminayay ee destructiveka ahaa. Halkana waxaa jooga dadkii wax dhisayay ee constructiveka ahaa. Waa waxaan idiin sheegaya ummadani waa ummad wax dhista oo dowladnimada taqaana weeyaan. Qaar badan baa igula marmaayo. Intaasaa tusaale idinku filan. Midna waxba u duminaya oo dhulkii la dhisay buu duminaya, midna dhulkii cidlada ahaa buu barwaaqo ka dhigaya. Uu beero ka dhisaya, uu biyo gelinaya, uu leer gelinaya, uu wadooyin ka samaynaya. Markaa saasi human bili aadanku saas uu kala duwan yahay. Marka aniga ujeedada aan halkan u imid waxa inaan dowladdana u tago Puntland, madaxda weynaheedana soo salaamo, oon ku salaamo guulihii isdaba joogga ahay uu gaadhay, guushii uu ka gaadhay doorashadii uu marka dhaweyd la doortay iyo guushii siyaasadda weyneed uu ka gaadhay halgankii khaatumo. Isaga la-aantiina ma suura gasheen iyo qurba joogga iyo garaadada ma suura gasheen. Guushaas uu gaadhay oo maanta Soomaali meel kastoo dunida joogtaba sharaf iyo karaamad iyo waxay u haysaa inuu yahay siyaasi Soomaaliyeed oo Soomaali hogaamin kara. Xasan Sheekh 2 sanadood buu la daala dhacaya dowladdii Soomaaliya. Aakhirkii wuxuu ku soo ururay inuu yidhaahdo waxaan bedelayaa sharcigii constitution-kii, wixii Soomaali ku heshiisay baan bedelayaa, wax kale aan rogaya isaga keligii. Marka wixii lagu heshiiyey markii uu yidhi Xasan waan bedelaya, Puntland dabadda ka joogsato waxay tiri annagu kuma jirno. Markaa dheri khaayin ma bislaado, waa u bislaani waaye Xasan Sheekh, waa u bislaan waaye. Wixii Soomaali ku heshiisana uu ka baxay Xasan. Marka wixii lagu heshiiyey dad ka baxdo waxay noqonaysaa khaayinnimo. Wufu bilcahd ina cahdu kaana mas-uula. Wixii lagu heshiiyey haddaad jabiso waa dambiile ayaad tahay, taasu sabay. Saa darteed bee Puntland gees uga joogso tir anaga waxaan dhooqadaha noo keenina. Abbaan anagu u hambalyeynaya Puntland.
waxay qabatay Soomaaliya waxu qabatay maaha iyaga kaliya Soomaaliba ay u gurmatay iyo midnimadii Soomaaliyeed qarannimadii Soomaaliyeed oo la doonayo in jar laga turo ayay tiri anigu kuma jiro dabada ka joogsatay aad iyo aad noo ugu mahadcelinaya dawladda iyo madaxweynaha Puntland waxa kaloo rumaysanahay Xasan Sheekh inay adag tahay inuu laba sano dambe sii dhamaysto inay adag tahay waxaa suuragal ah in international community-ga Soomaaliya gacanta ku haya ay gacanta ka qabtaan meel ka fadhiisiyaan oo madaxweyne kale loo doorto Soomaaliya waa suuragal una dhameysan labada sano waxaa kaloo rumaysanahay in madaxweynaha Soomaaliyeed uu yahay siciidan u noqonayo la qubaar calayha la shak yani qof kastoo Soomaaliya uu garanaya guulaha uu gaadhay guulasha uu dhaliya siyaasadeed iyo sida uu waddankiisan u maamulay Puntland u maamulay ayuu qof walba ku qaracsan yahay marka haddii qofkii wax tarsa ee guuleysta ayaa wax lagu darsadaa ee nin guul daraystay xidna xukuma darsato marka saas Soomaaliya uu garab joogsanaysa marka taasi waa arrinkii Puntland aan u yimid waxa kaloo inta ay dheer intii aan sheegi jiray in kala ayaa igu biirtay intaan joogay imikan loo way baan joogaa waxaan sheegi jiray inay Puntland tahay ama dararka daarad ku yihiin dad siyaasadda talent u leh waxa kaloo sheegi jiray inay genius yihiin waxa kaloo soo arkay imika inay yihiin dad geesiyaala oo deeqsiyaala oo gobonnimo leh inay yihiin ayaa intii igu soo biirtay waxaan tagay la ascaano waxay soo dhaweeyay madaxweynaha Fardi waxaan la kulmay garaadada Khatuma State ayaa si fiican iyaguna isoo dhaweeyay waxaan tagay Gochaade waxaa kaloo tagay Tukarak iyo meelihii laga duqeynayo dadkii ummadii Soomaaliyeed ee la ascaano joogtay dhammaantood waan tagay in waxaan dareemay markaan magaalada la ascaano dhexsooday in magaalada la dhisayo inuu dhismo socdo wadooyinkii la dhisayo geeda la beerayo waxbarashadii marka waxay ii sheegaysaa talentkii aan sheegayay wata qayb bay lafteeda ka tahay inay dalkooday dhisaan dadkaas iyagoo dagaal ku jira oo halka frontka jooga ayay haddana dalka dhisayaan yani waxaan ii sheegayay taasoo midha ma ka mid ah waxaa kaloo ka mid ah geesinimada aan sheegayo qof qura oo reer la ascaanood ah oo waxba iga dhinta leh amba ooyaya ma arkaysid kuwii ku soo duulay habeen dharaar duqeynayana magaalooyinka waaweyn bay ka ooyayeen oo arkaysay maca odayaal baa ooyay dumar iska dhaaf odayaal ayaa ooyay marka labadaasna way kala duwan yihiin midna waa geesi midna waa dhigaarka ay waxaad ku tilmaamayno garan mayno dumarkay tu soo dhex fadhistay ooyayeen dumarkan ooyayeen halkana gabadh ooyday laascaanood la sheegi maayo waa geesi waa dad geesiina meeshii aan tagay ee aan ku soo cimreystay waxaa ku jira almost 800 oo dhalinyaro ayaa ku jira oo u god galay iyagoo sharaftooda iyo karaamadooda iyo cirdigooda iyo faamilkooda iyo hooyooyinkood iyo walaalahood iyo ehelkoodii iyo qaraabadoodii difaacaya ayaa u dhintaniyeenan calanka Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeedna kala goyn calanka Soomaaliyeedna hoos loo dhigay ayaa kuwaas u dhinteen marka qofka soo siyaarta sidaas u kale cimri u yahay noqonaysaa dambi dhaafna uu noqonaysaa waa ehlo janno ayaa haya waxaa kaloo soo siyaartay daraawisht ingiriiska la dagaalatay dalka ka saartay ayaa soo siyaartay iyagana iyaguna ingiriis bay la dagaalameen xoog kaga saareen dalkeena oo gaarsiiyeen inay diyaarado ingiriisku soo kaciyo iyaga oo kula dagaalamo waxaan soo arkay halkii ay deganaayeen raggii magaalada Duqeynay wax human dignity laga yani halkan dad baa ku noolaa la oran karaa ma jiro godad iyo xabaalo ayay ahayd hataa dadka primitive-ki meelaha kuwa noolaa nolosha bini'aadamka markii la abuuray dadka bini'aadamka stone age-ki sidaa xataa looma noolayn xoolo kuma noolaa karaan meesha fadhiyaan tuwaalet ma lahayn dhaqtar ma lahayn guriya ay galaan ma lahayn geeda ma lahayn meel cillaa bay ahayd halkaasay dadkani ku noolaayeen dadka garaacayeen dadka baabiyey halkaasay ku noolaayeen tuwaalet haba yaraata ma jirta baca ayay isticmaali jireen baa waxay xidhaan oo tuuraan habeenkii iyo subaxii markay wax sameeyaan baco ayaa dhulka buuxa
markaa dadkaas waxaan u karnaa dad yani ma leh dignity soomaa yani waa human dignity gii dibadda ka ahay dad destructive ahayeen oo qoladii loo odhan jiray perperisk ee amazigiintii ee ku soo duulay ilbax ayay la mid ahayo waxaa jira xawayaan isaguna saas oo kale oo la mid ah neceb wax kasta oo nool oo dalxo baa la yidhaha baweero boqol neef hadduu helo boqolkaba u dilaya neef buuna ka cunaya sidaas oo kale ahaayo raggii waxaa sameeyey waa tegay meeshay ku jiraan waa soo arkay iyagoo si fiican iskaga nool cunto loo karinaya cibaadaysanaya salaadooda tukanaa soo arkay soomaalinimo ayaa lagu soo dhawaa dad soomaaliyeed laakiin maamul qariban oo saaqday baa sidaa dadkaa u galay waxaan ugu necbaa anigu ninka yidhaahda dadkaasi heshiiyaan iyo xabadda ha joojiyaan baan ugu necbaa waay wuxuu xaq siinayaa agreshinka ka soo duulay buu xaq siinayaa ka lagu soo duulay uu isdifaacay oo ehelkiisi iyo qaraabadiisi reerkooda uu difaacay kana duulimaad buu ahaayo ummad buu leynayuu dilay markaa uu lahaa matalan xasan sheekh oo kale uu lahaa heshiiyaan xabadda ha joojiyaan waxay noqonaysaa dembi waxay u dagaalamayeenna calanka soomaaliyeed bay ahayd magaca soomaaliyeed inaan soomaaliya la kala goyn waxay u dagaalamayeen hooyooyinkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo qaraabadooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ayay difaacayeen laakiin ninka sidaa yidhaahday wuxuu ahaa nin qaldamay accountable weeyaan dembiile weeyaan marka soomaali in miyir qabta isku timaado ee dowlad miyir qabta la dhiso waa accountable ninka waxaa ku hadlayay ee ummadda soomaaliyeed mas-uulka ka ah waa accountable weeyaan ummaddani ummad geesiya meel dhigtay weeyaan reerkan daaroodku waa geesiyiintaan idin sheegay 14 jir baa aniga dadka iskoorkayga ka mid ah inay yaro 14 jira dadka ila socda 3 jeer baan dhaawacmay igu yiri waa 14 niman dhalinyara oona cabsoonayn oon dhibasho ka baqayn ayaa meesha jooga waxaa kaloon soo arkay in reer la yidhaha habar jeclo abba halka soo joogaan oy maalin iyo subaxba hanjabayaan waxaan la yaabay dadkani mamanta disorder ba soomaalilan oo dhan oo cidba ayna ka maqlin oo oromo la socdo oo ciise la socdo oo gadabuursi la socdo oo balaayi oo dhan la socdo oo gaagaab oo dhani la socdo ayaa 10 loo dhigay wixii ka dhacay ilaahay una ogyahay mahabar jeclaa markaa usoo hanjabaysa laascaanood iyo buuhood usoo hanjabaysa mayna ahayn waxaa la yidhaahdo suicide waxay noqonaysaa markaa dadkan ma waxba u dhiban halkeyse ku soo socdaan oy leeyihiin halkee hubka loo soo urursanaya dadkan daaroodku dhulkoodii bay joogaan dhulkoodii bay joogaan ay difaacanayaan maxaad ka soo doonaysaa nin gurigiisi joog aad ka rabta ood qoryo usoo qaadanaysaa carabtu waxay tidhaahdaa kam shufnaa maraakiib macadallah hawaari war wixii kuwii idinka waaweynaayo cid walba leh baa waxba ka tali waaya halka waaba idinka waxaan u malaynayaa in laydinkan halkan jeelka laydin keeni doono laakiin kanaaba idin dhaama jeelka dadkii halkii ku noolaa koo jacde iyo tukara ka noolaa ee jeelashaa la keenay kan garowe iyo kan laascaanoodba waxaan u malaynayaa inay jannadii u noqonayso waayo dadkaas cadaab bay ku noolaan oo nolol wax nolol bili aadani halkaa kama aysan jirin marka brograamkaygu uu badan doonaa 10 cajaladood ka badan oodeen siday wax u dhaceen meeshaan ma dadkii soo dhaweeyey cid walba mahadcelintii wixii oo dhan ba ay dhiman ee iminka waa briefing bay ahayd antan ka hadlayo iminka aad baa